Marka ay kula soo diristo dhibaato haysata hooyada, walaasha iyo caruurta aad waalidka u tahay oo aadan waxna u qaban karin, waxaa wehel iyo diris la noqota murugo iyo walwal joogto ah, kumana muuqdaan maalmaha wanaagsan iyo farxadda ay mararka qaar haystaan dadka hareerahaaga ku nool. Warbixintani waxaan ku soo bandhigaynaa arrin murugo iyo xanuun leh oo la soo gudboonaatay gabar Soomaaliyeed oo hooyadeed, walaasheed iyada la dhalatay, iyo caruurta walaasheed ay dhashay ku dhibaataysan yihiin xabsi ku yaala dalka Yemen. Faa'isa Xasan Ibraahin, oo ay ka muuqato murugada iyo xanuunka uu ku haya xariga hooyadeed, walaasheed Naciima Xasan Ibraahim, iyo 7 caruur ay habaryarta u tahay, kuwaasi oo ku xiran dalka Yemen. Faa'iso oo ka muuqata murugada ayaa nagu soo booqatay CBA TV, iyadoona sheegtay in qoyskeeda ay muddo sanado ah ku jiraan xabsi ku yaala dalka Yemen, loona heysta lacag gaaraysa $120,000, taasi oo ay awoodi weyday in ay bixiso si xurriyadoodu u helaan hooyadeed, walaasheed, iyo 7 caruur ee walaasheeda ay dhashay. Arrinta murugada leh ayaa ah in lacagta loo heysta qoyska Faa'isa uu la goostay sayga Naciima Xasan Ibraahin, oo ah gabadha caruurteeda iyo hooyadeeda xabsiga ku wada jiraan. Ugu horreyn, Faa'isa Xasan Ibraahim ayaa inoo sharaxaysaa halka ay ka timi lacagta loo heysta dadkani iyo sida ay xabsiga ku galeen. Magaceedu waa Naciima Xasan Ibraahim, waxay ku sugan tahay Yemen muddo 4 sano, iyada iyo caruurteed 7 caruur waa ay hooyadee, meeshaas ayay ku xiran yihiin muddo 4 sano. Aniga in badan raadiyay, waqti kooban ayaa ila soo xiriireen, lacag badan ayaa laga rabay, lacagtii in badan waa bixinay, 130,000 ayaa bixinay, hadda waxay ku dhiman tahay lacagta 120,000. Familkii waxay dariska iyo waalidiintii iyo waalidiinteeda ay lacagta soo aruuriyeen, intaas ayaa laga bixiyay. Ninkii iyada qaba ayaa qaatay gabadhii hooyada iyonay caruurteeda iyo madax furasho ee dalka Yemen looga haystaa $120,000 waay. Ummadda Soomaali meel kasta ay joogta inay garab istaagaan ayaan ka doonayaa. Hadduu aniga lacagta haysan lahaa, maanta meesha ma soo istaagi lahayn. Sidaas darteed, ummadda Soomaali meel kasta ay joogaan ayaan rajaynayaa. Faa'isa Xasan Ibraahin waxa ay bulshada Soomaaliyeed ka dalbatay in laga caabiyo sidii ay u heli lahayd lacagtan loo heysto hooyadeed, walaasheed, iyo caruurta ay dhashay, si dadkaasi ay u helaan xurriyadooda loogana soo badbaadiyo dhibaatada ku haysata xabsiga shisheeye. Ummadda Soomaaliyeed, waxaan ka codsanayaa hooyaday iyo caruurta gabadha walaasheeda dhashay inay igu soo daayaan meeshaas ayaan doonayaa. Eber 6 4 1 7 6 9 7 7 6 9 6 1. Waa arrin xanuun badan oo dareemi kara qof walba oo fahamsan saameynta waalidka, gaar ahaan hooyo kaaga xiran dal shisheeye oo aadan awoodin inaad bixisid shuruudaha lacageed ay ku xiran tahay. Waxaana Faa'isa ka muuqata murugo qof walba ay ka muuqan lahayd marka xaaladdaasi uu la kulmo. Maryan Cali Nuur Maariza, CBA TV, Muqdisho.